السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معانسيقا يشعل استشادة سنقرطة consumption of sugars استعمالك سنقرطة سد حنون او دلاية او قفك صوابي كراسي فضود نفكين هو وايو ايا لغا قادة حنون نبضان با لغا قادة لكن سد حنون ايا وحييهين كوا كومنكا حنون نضاني دووين إلا هذا لجبك سنة يوم أو well cured أو قف كسيف عن حنون كاو ريكوفري وعن وجهه ليوم معه دواني كوا دو حلي هذا سبلمنت أما وحلي هذا دواني كا كالماتيكا مر هدي أنا دوا لهين وحلو بهين يهين إنه إنه profession إنه سمعينا يا كهرتن profession is a better than cure وهل كديك أما مهما استعمالان خبرات عافيماتكو kordaga ayaa ka wanaagsan daaweynta adaba haday inuu soo taagno saddexdan xanuun waxay kala yihiin hepatic steatosis fatty liver disease xanuunka ku dhaca beerka waa duxda iyo dufanka oo beerka ku badata ama hayd beerka daboosha kadibna beerkaagu shaqayn waayo oo xanuunada beerku ay kugu dhacaan ayaa laga qaada xanuunka labaad ee laga qaada waxa weeyaan cardiovascular disease xanuunada wadna xanuunka inaad ka dhaxasho oo waliba acute ah oo ku soo booda taasina si fudud u keeni karta inuu wadnahaagu dhaawacmo isla markaana u shaqo gab noqdo xanuunka saddexaad ee laga qaado sukarta waxa weeyaan waa type of diabetes waa kuwa caanka ee aad taqaanaan waa xanuunka inuu naqaano sonkorowga ama macaanka noocyadiisa kala duwan hadaba hadii saddexda xanuun ee waaweyn laga qaado beerkaaga shaqo gab ay ka dhigi karaan wadnahaagana shaqo gab ay ka dhigi karaan xanuunada macaanka ama sankorowgana aad ka qaadi karto xanuunadan dawadoodu way daba dheeraataa lagamana bogsado ilaa waqti dheer iyo xagga ilaahay oo kaa bogsiinaya maahaane laakiin waxay leeyihiin xal xalkaasi waxa weeyaan ka hortag waa prevention prevention is a better than cure prevention ka hortagaasi waxa uu ka fiican yahay daaweynta haddaba xalka qurad haysataa waa inta imika aad caafimaad qabto inaad sonkorta iska yarayso ama aad joojiso haddii aad tahay qof weyn qofku marba marka uu ka weyn yahay ayuu kuwan halistoodu ay kaga badan tahay inuu qaado markastoo da'daadu ay ka weyn tahay ama ay sii weynaanayso yarayso isticmaalka sonkorta haddii aad ka fursan weydo oo sonkor yari jirkaaga ay gashana waa inaad socotaa waa inaad guculaysaa waa inaad oradaa waa inaad dhididaa waa inaad gubtaa sonkortii haddii kale halisa caafimaad oo waaweyn oo saddexdaas ay ka mid yihiin baa dhaxlaysaa intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecelnahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu